tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo magaalada Muqdisho maalmihii la soo dhaafay ka socday ayaa galabta waxaa la filayaa inay wada ciyaaraan xulka kubada cagta Jubaland iyo xulka kubada cagta ee Hirshabeelle. Jubaland oo laba kulan oo hore la ciyaartay dhigooda Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa labada kulanba waxaa laga adkaaday Jubaland. Haddaba kulanka maanta iyo sida ay xulka Jubaland ku soo bixi karaan iyo rajada ay qabaan inta ay leeyihiin ayaan wax ka weydiinay ciyaartoydii hore ee gobolka Jubada Hoose iyo qaar ka mid ah taageerayaasha xulka kubada cagta Jubaland oo ku sugan magaalada Kismaayo. Waxaan u rajaynaynaa weli lagama badinin rajaan leenahay, waxaan u rajaynaynaa in ay guul ka keenaan ciyaarta galabta ah dhacayso, inay guul ka keenaan. Waan iska badin jiray laakiin guulasha gadaal bay jirtaa. Insha Allah idinkiisa way dhacdaa tan oo kale, dhaxlayaabaa annaga waa naga badin jiray, waana badin jirnay. maanta waxaan ka rabnaa inay ciyaartoydaas gobolka Jubada Hoose ay noo keenaan guul. Ayaan ka rabnaa macalinkoodana ay maqlaan, ayagana ay kala dambeeyaan, position ay kala qaataan, aysan dhicin sidii hore. Rajadeena maanta nigaho, maadaama isbeddel dhacay oo dhallinyaradii iyo macalimiinta isbeddel ku dhacay, rajadeenana ay tahay rajo 150 ah oo aan ku xirannahay labada geem inaan badinno oo Banaadir shalay ay soo badisay. Waxaan rajaynaynaa in oo labadan kulan inaan badinno kaliya ilaan kusoo baxna haddaan nahay xulka Jubaland. Dhallinyaradana muraalkooda zaad u dhisan yahay, emotional ciyaartoodii dib loo soo shaandheeyey, ciyaartoodii kor saarnayd lasoo dejiyey. Waxaan macalinkii fiicnaa oo labada mar finaalka geeyeyna dib loogu celiyey, banoonigana sideeda aqoon iyo macalinimo kama marna. Waxaan rajaynayaa galabta Hirshabeelle ilaan ka imaaneyna insha Allah, saadaan ahaan Saciid haddaan saadaaliyo waxaan kaga imaan karnaa sidaan qiyaasahay 2 ibar inaan Hirshabeelle ugu imaaneyno. ciyaartu waxaa waaye horta ciyaar in badan. Jubaland laba geem laga soo badiyey saa arkeeno, tiimka u bixi rabnana lugteena afraad waxaa waaye Banaadir, shalay waa arkeeno waxay sameysay. Marka waxaan rajaynayaa in oo maamulka isbeddel weyn uu imaaday oo ma garanaysaa dhanka macalinka ah. Ciyaartoy fiican waa haysanaa, ciyaartoy tayo leh oo aad u wanaagsan oo la xule. Waxaan leeyahay aan ku bogaadinayaa dhammaan taageerayaasha Jubaland meel walba ay joogaan gobollada, balooniga waa la iska badiyaa oo 3 waji ay leedahay, waa badis, bareejo iyo in laga badiyo. Runtii mid ka mid ah baan qaadanaynaa maanta, laakiin waxaan rajaynayaa xulkeena Jubaland aan u rajaynaynaa inay guuleystaan oo ciyaartan ay la dheelaan Hirshabeelle. Kaambiyada hore waxaa ciyaaraan ciyaartoyda, kaambiyada dambena waxaa la rabaa macalimiinta nin walbo taatikadiisa inuu soo bandhigo. waxaan hadda u rajaynayaa macalinka la geeyey waa macalin Bo. Waxaan leeyahay macalimo, sidii lagugu yaqiinay ciyaartoyda waxaa ogsoonahay 2 mara finaalka tagtay, marna waa hanatay, marna waa lagaa qaaday. marka hadda waxaan rajaynayaa in ma garanaysaa guul aanoo keentay insha Allah.